magaalada Hargeysa waxaa saaka ka bilaabmay dibadbaxyo ay dhawaanahan ku baaqayeen xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo wicid. Dibadbaxyadan ayaa maanta lagu arkay xaafadaha Daame, Niyo Hargeysa iyo suuqa dhexe Hargeysa. Waxaa horkacayay dibadbaxyaasha hoggaamiyaasha xisbiga wadan ee murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa ka soo muuqday muuqaallo taageerayaashiisu baahiyeen isaga oo lugeynayay wadada wadnaha, gaar ahaan agaarka mise jaamaca Hargeysa. Waxaa isna garab socday guddoomiyaha xisbiga wadan ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid xisbiga. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayay inay xoog ku kala eryaan dibadbaxyaasha, iyagoo adeegsanaya qaabab kala duwan oo la maqlayo dhawaaqa rasaasta iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Rasaastan ayaan ilaa hadda caddayn inay tahay rasaas nool iyo inay tahay mid rabadha. Muuqaalada dadweynuhu baahiyeen ayaa sidoo kale lagu arkay ciidamada ammaanka oo garaacaya qaar ka mid a dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaashan ayaa markii ciidamada ammaanku ka hor yimaadeen fuulay gaadiidkoodii si ay u sii wataan mudaharaadka, balse ciidamada ammaanka ayaan ka hadhin oo muuqaalada lagu baahiyay baraha bulshadu muujinaya ciidamada oo eriyanaysa taageerayaasha dhigaya dibadbaxayaasha. Xisbiga wadani ayaa shaaciyay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigoodu u dhaawacyo ka soo gaadhay dibadbaxyadii ay dhigayeen taageerayaashoodu. Wixii warare ee arrimahan ku saabsan wararka dambe ee telefishinka CBI aad kala socon doontaan.